waxa weli maxkamadda gobolka muradjiye ee magaalada Hargeysa ka socota dacwadii eedaysanay suxufi Cabdi Malik Sheikh Muuse Oldon oo muddooyinkii u dambeeyay maxkamadda gobolka muradjiye ay dacwadiisa dhageysanaysay iyadoo loo balamay in la xukumo 8 bisha oo ku beegan isniinta soo socota suxufi Cabdi Malik Muuse Oldon ay markaasii maxkamadda gobolka muradjiye oo muddooyinkii u dambeeyay dhageysanaysay dacwada eedaysan Cabdi Malik Sheikh Muuse Oldon gariiqa mubaarak oo kamid qareenada Soomaaliyeedna markaasina inkii uu doodayay eedaysanaha ayaa ka waramay sida ay maanta u dhacday dacwadu iyo goorta loo balamay anigu doonayaa inaan maartay maxkamadda gobolka oo maada caliyo way saacad oo 3 galabnimo intaas oo maxkamaddu maanta waxay u shaqeynaysaa sidii ay go'aan cadaalad u gaari lahayd dacwadan ay u dadajin lahayd xuldan anagu ka qareenaa han waxaan aaminsanahay haddii ka taagin hay'adaha xuquuqul insaanka adduunka iyo kuwa local kaaba ilaa inuu yahay maxbuus u xiran aragtidiisa oo dhiban waxaan runtii saaka maxkamaddu u dhageystay dacwadeeda iyo difaaceeda si hufan waxaan loo balamay in xukunka lagu dhawaaqay 8 bisha oo maanta isniinta fudud inagu soo haysa waxaan aaminsanahay ku alcelinaa in xuldo yahay qof aragtiisa waxaan xuldoona quraana ma xirnaa waxaan aaminsanahay in xurriyadda hadalka Soomaaliland ay xiran tahay maxkamaduna kuma soo yeenay quraana sidii saacad maalka xuldoon laakiin waxaan rabnaa in sidii soo xurriyadda hadalkooda way dastuurkiina dabran dadka rajjoogi baa loo xirxiraya hay'adii warbaahinta amarka wasiirro lagu xiraya marka mar walba waxaan rajaynaynaa in ku alcelinaynaa xariga suxufiyiinta iyo xariga hay'adaha warbaahinta inuu yahay mid sharci darro maxkamadda go'aan ka soo baxay mar walba waa hoggaansana waa go'aan sharci ah tahay inuu sidii soo qaado laakiin waxaan runtii ka warsugeynaa in garsoorii dacwadan haya garsoor Cabdi Salaam maxkamadda gobol ka tirsan waa garsoorii go'aanka taariikhiga ka gaaray dacwadii Cabdi Raxmaan bis inuu sidoo kale tan ka gaari doono go'aan taariikhiga oo aanu anaga noogu helinayn Cabdi Malik xuldoon noogu helinayn laakiin uu ugu helinayo dastuurka Soomaaliya iyo xeerarka caalamiga iyo xeerarka wadanka ilaalinaya aragtida iyo cabirada afkaarta rayiga muwaadiniinta iyo dhibashada waa xuldoon wax loo haystaa ee xurriyadda sano loo dhibaateeyay loo baxsanay hantidiisa xafiiskiisa iyo gaarigiisa loo qaadanay waxay maxaad wax sheegaysaa qofkuna wax sheegaa marku fikiro aad iyo safarinta u diray waxa weeye dowmar kooda maxkamada ku alcelinay leey go'aan cadaalad kiiska xuldoon gaar waay kiiska xuldoon adduunyada oo dhan baa yeesha ku haysa Soomaaliland dhan baa yeesha ku haysa waxa ka soo baxnaa waa laga warsugay taas way beenowday waan idin ku alcelinay waa kiyada qarankiga horeeyay in sheegay iskuul ka dhibana Cabdi Malik xuldoon oo su'aash ka tiyay oo ka dhibana wuxuu Cabdi Malik u geystay oo inta maxkamada soo istaagay in kan anaga ka dhibana oo dacwada soo noysanay ma jiro waxa uma hadnaqayna iyagana booliska oo ay jecelan lahayn in aanu ka wada shaqeyno sidii si hufan dacwadaha noocan oo kale loogu gali lahaa haddana askartii halkan joogtay sida qiimaha leh u dhaqmayeen waa muxuu ahaa iyagu uma hadnaqayna waxaana nidi sheegayna in taliska mararkeedii xaaladeeda kala hadli doona bal sida dacwadaha dadkuna uga qayb gali lahaayeen si habboon iyagoo akhlaaqda ilaalinaya booliskeennuna muxuu ahaa shaqadiisa u qabsan lahaa ee labada muxuu ahaa xeegina xeega u kana noqon lahayd ilkana u nabadgeli lahaayeen iyada inaan muxuu ahaa markala aan dan ururki gariiq aanadan ahay kala hadalo waxa iyaduna intaas oo xigta ururka saxaafadda Soomaaliland oo soolja oo iyaguna halkan joogay oo dacwadan muxuu ahaa il gaar ah ku hayay iyaguna ayaa iyaguna muxuu ahaa dacwada joogay oo gaasimihii baa deyn la joogayba dhamaan dadka kala duwan marka waxa halkan joogan bal sidii cadaaladda maanta xuldoon taagani sidii xuldoon xaqiisa ka noqoto bay dadka laga noqonaysaa il gaaray ku wada haynay waxaan idii sheegayaa si sharaf leh ku soo dhamaatay wixii intaa ka faafasana maalinta xukun ku soo baxaan idin oran doonaa aad baan laakiin idinku mahadnaqaynaa si sharaf leh u dhaqanteen hadii rajada aad qabtaan maadaama hadalkaagu hadda mahadnaq u badnaa rajada aad qabtaan inay maxkamadda ka soo baxdo maadaama go'aanka u dambeeyay ay tahay muxuu yahay okay horta wallahi qof kasta oo reer Soomaaliland oo deeniyow uu iska dhiban yahay la qabtaa oo de wuxuu ahaa kolayba isagu inuu da garbaxo ayuun buu sharci siinaya oo waa istifaacina waa garbaxayna wuxuu ahaa xaakimkuna waa dhiban yahay oo de cadaalad ayaa laga sugaya Soomaalna way adagtay sal cadaalad lagu soo saaraa wuxuu ahaa iyadana waa laga sugayaa laakiin waan sugeynaa wuxuu ahaa cadaaladda waxa kaloo iyaduna dhibantii qofka lagu sheegayo dhibaneen dhibanaba ahayn ayaa isaguna may garatay marka adigu filashada iyadu muxuu ahaa dadka reer Soomaaliland oo dhan inaan u cadeyno in xuldoon arrimaha lagu haysto uu bari ka yahay ayay shaqadeedu ahayd xaakimkuna waa kamid dadka reer Soomaaliland waxaa qabay sawir qaada Sare Axmed Sarreey telefishinka Star Hargeysa.